Und da müssen wir erstmal die Runde gehen, aber leider nie aus dem Kopf. Und dann haben wir uns dann bereit. Dann können wir auch lieber tun dann. Maaf, wir haben dann keine Seite, die wir nicht sehen, wo alle auf der Erde. Dann haben wir uns das Jahr, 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 xildhibaanku ugu mahadsan yahay. Haddii aan ku horeeyo, imisa qof baa loo xidhay muddadaas? Kolley intii loo xidhay horta hay-adaha garsoorka way wada taallaa dhammaantood, laakiin dad aan ka yarayn baanu eedaynay. Anagu 50 qof ama ka badan ayaanu eedaynay muddadaas oo hay-ado kala duwan ah, laakiin process gareynteeda iyo maxkamad orkeedkeeda iyo xukumisteeda waxa weyn shalay u dambeysay baanu geynaynay maxaa laga gabilay geynay tan halkan ka qaadnay. Marka way jiraan dad badan, haddaad u baahato hay-adaha garsoorka kulli liiska waad ka heli doontaa waxaan ta dhowrku ay process gareeyeen. Qodobka labaad waxa weyn hay-adaha madaxa bannaan. Wixii ka horreeyey 2022-ka golaha miisaaniyadda loo soo gudbiyo hay-adaha madaxa bannaan oo dhitayla iyo dowladaha hoose midna kuma jiri jirin. Laakiin 2022-ka ayaa la sameeyey inay miisaaniyaddu noqoto 2 buug, mid hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose iyo mid dowladda dhexe. Marka golaha laftiisu miisaaniyaddu duuduuba mooyaane miisaaniyad detailed ah oo xisaab laga soo gudbiyo oo xisaab laga soo xidho iyo si loo soo xidho toona may soo gudbin jirin. At the same time, sanadkan 2022-ka laftiisa kolay dad farsamayaqaan way isugu iman doonaan oo se loo soo xidhaaya. Laakiin intii aan la isweydiinin sidee baa dowladaha hoose xisaab xirkooda golaha loogu soo gudbinayaa? Yaa soo xidhaya? Ma xisaabiyaa guud baa soo xidhaya? Ma wasaaradda arrimaha gudaha soo xidhaysa? Ma waxa soo xidhaya dowladaha hoose laftooda individual u keenkeenaya? Intii aan technically laysla eegin ayaa la yidhi ha lagu daro miisaaniyadda iyadoo detailna waa lagu soo daray. Sanadkan laftiisa 2021-ka culays bay noqonaysaa, bal sidii laysula meel dhigi lahaa xeerna, maadaama aanu sheegin cidda toos u soo xidhaysa xisaabta hanti dhowraa guud u keenaysa. Waa hanti dhowrka guud xisaab soo xidhi maayo,
حساب لحيرة بوك متسكدين اللي دبست جبل لو كينيا إلا هذا حير شيء جاي هاي رحمة حبنان يو دولة ده هوسة ميسانة ده كتير عدة هنتدور خوسو بتبنيسا إلا هذا متشرو وأنا أرن كلها لفتي صوت الله أما حيرك هكو درام أما سكر هاو دكان لكن ميسانة ده هر تعلن كتيرته حساب حير كله شو جايو وسارة مالي ده كتيرته مركز سبب تاني كتير تطوان تطوان تجا واسيرة ما دام أنا كتيرين فوليوم حسابه قاري وحن فيلا يتعصوك فلان تاعي وحيمي كوفركا وصح بسبتالك العقب وقادا مشينك كوفركا يالا وحن بوغاك تيوغوه الرئيسي إن العقل وقبطو لو دابعي لحيو طبانكي بشي ديسمبر لبدا كون يلا باعتنكي ايا لو دابعي سند كا لعقبشادة نو عاسي رفلي وحاي كولا هايد هداي اوغو بداتو أفريتوان معلومات لابد كون يكوبي لباتن كي سعوتي ترى سيدات بقول سجاشني لابد ماله بوجين تان كل ريكورد غرينا أنو أيه دا بعدين وايو حنو سمعنا لابد ندعم أو بريودي تنكو بوج أن حفيز كان تلو كسي شام بعدين هذا استعماله ودم بي سي حساب تلو حركه مركا بوجك تو إنه ترسان تور تاستعماله ما تاين تشوجنو إلا معلومه لو تو حنو كتر بريودي تنكو دي لكن إمك ما تضعوا حسابه حتى أوديتين كودي أو دمايستيران ما دام أنو دمايناي بريوديتين كودي هراء أها محن بوجاجا دا بعدين ترى ده دواء مسا طب أنا إمك هو حسابه بعريش كودي دبت هاي كل ده عدة ريليفنت كان هو نلسه وده جد ونا إن شاء الله تعالى هذل هذا بشي أوردن تدبا دولار وكلية كدرسو فرين كستو آدرتانا وكو بلاش هذا با سياد غشبتو أديغا كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان